barkayga waxa taagan Saciid Maxamuud Gaheer oo qoraa in muddo 88 cishan ah ku xirnaa magaalada Hargeysa maanta la soo daayay haye bal xarigaagi nooga waran xarigaygu wuxuu ahaa mid duudsi ku ah sharciyada dalka u yaala wuxuu ahaa mid dulmi ah wuxuu ahaa mid aan loo marin sifaha sharciga ah isla markaana lagu jabiyay go'aannadii maxkamadda markii dambiga leegu waayay waxa la faray in la sii daayo xitaa maxkamad kale ay soo xidho marka dawladdu way iska dhirtay xuquuq kasta oo aan lahaa iyo xeerkii dalka iyo maxkamaddii waana ku faraxsanahay inaan xorriyadeeda helo yaa ku xiray ayaa lagugu yiri xadhigayga waxay isu kaashaday meelo badan oo ay ka mid yihiin wasaaradaha duulista hawada iyo wasaaradda madaxtooyada dadka mas-uuliyiinta ka ah waxaana laga gubtay maqaalo aan xaqiiqada kaga hadlay iyo dhibaatooyin ka dhacay wasaaradda duulista intii wasiirka ka ahaa maxamed xaashi cabdi wasiirka wasaaradda madaxtooyadu taas ayaa sababtay in la xidho laba meelood baana isu kaashaday marka qoraalkaasi waa kii xabsiga aad ku gashay qoraalkaasi dad badan isweydiinayaan waxa uu ahaa bal qoraalka aad qortay ummadda u sheeg qoraalladan qoray waxa ka mid ahaa in xukuumaddu ay la wareegtay dhul qiimihiisu yahay $300 milyan sida iyagu sheegeen isla markaana dadkii dhulka laga qaaday qaarna lacagtooda waa loo celiyey qaarna looma celin waxa ka mid ahaa in wasaaraddii duulista laga dhigay madal qabyaaladeed oo wax fara badan oo qalad ahi ay ka muuqdaan oo dad badan oo ganacsataa lagu naasnuujiyo waxyaabo fara badan oo dhibaatooyin ah oo qarsoonaayo ka jira wasaaradda duulista ayaan iftiimiyo oon tooshka ku qabtay taas ayaa laga gubtay oo laga xidhay muddadii aad xidhneyd meelihii aad ku xidhneyd maxaad nooga sheegi kartaa habeenkii koowaad ee laysoo qabtay waxaa laygu xidhay saldhigga qulcadheer saacad kadib waxaa laygu xidhay xarunta hargeysada loogu talagalay ee ku taalla CID-da magaalada Hargeysa halkaas ayaan ku jiray ilaa maanta waan soo baxay muddo gaadhaysa 88 cisho qoraada yar baa tahay haddii qoraaladaadu dhibaato kugu keenayaan oo aad 88 cisho ma yara dad badan waxay isweydiin karaan inaad arrimaha iskabadaysa soomaa marna kama tanaasulayno inaynu xaqa iyo runta sheegno marna kama tanaasulayno inaynu u hiilino dadka laga gardaran yahay haddii dadka la iska xidhayana waxa iman doonta mar sidii Cali Samatar kuwa xadgudubka sameeyey maxkamad lagu saari doono dalka gudihiisa ama dibaddiisa waana la xisaabtamaya haddii ay beedmo cadaaladda Soomaaliland maxaad ku sheegi lahayd garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliland si wanaagsan ayay u shaqaynayaan madax bannaani ayay heleen waanan mahadinaya garsoorka dalka aadna waan u ammaanaya waan bogaadinaya imaka waxa laygu soo daayay dacwad ka noqosho ay sameeyeen qolyihii markii hore dacwadda igu ogeyey taas ayaan ku soo baxay kiiskiina waa la afjaro waa la xidhay hadda qoraaladii aad samayn jirtay oo hadda keenay in lagu xidhana maharkii baad ka sii wadasa wixii run ah iyo wixii xaq ah marna ka tanaasuli mayno xaqiiqadana waynu sheegaynaa meel kastoy nala galaanba waa sheegaynaa bulshadii intii aad xidhneyd hadlaysay oo xarigaaga ka hadlaysay maxaad leedahay aad baan ugu faanaya bulshada reer Soomaaliland 100% si buuxda ayay taageereen madax dhaqameed siyaasiyiin suxufiyiin dhalinyaro aqoon-yahano abwaano bulshada Soomaaliland meel kastoo aan le joogan waxaan leeyahay jasaa kumullaahu khayran xaqii waad u hiiliseen door fiican baad ciyaarteen waana idin mahadinaya aad iyo aad ayaa u mahadsantahay.